أشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحان الله يعني وحي أديكو كاتايكو مصر لعبانيا وحي أنيكو إيا تلقينا إيا مصر لعبانيا وحباقيا نوعهنا من نوعهانيا ما دام نولش أي سيداتها مواناك سنمية إن أن أقادنا سيدة صحبة وأيوغا فيسان هل مرماها لبا مرماها صدح مرماها مالمها آد بدي يوغا فيسان آدي وأنا وقت لقى على الحمار وحا آد إيه آد قلبي دبي نيتي بيقول نوضي قفك بلا آذنكها وحا انت الراعية هدي قفك وهالله يبا وحا وناكسن إنو كوهب وح قيرة هدي كلانو اسكا عمسو وسن حلمه waxa uu keenay meesha farataagtay waxaasi dhalinyarta waxaan ahay jiilka dhammaanna waxaasna waxaa loo isticmaalaa gaangaan iyo raab iyo maxqul like xaraaba loo isticmaalaa like macnaheedu ma aha wax ka bax ah ma tilmaami kara wax shaytaan loo xusaayo ama lagu dayanayo no uma arkayo qofka bili aadanka diintiisa lagu xadgudbo horta baa idin sheegaya waxyaabaha rabto ku hadla wixii aad rabtiin social media la imaada ama channeladiina ama facebookina wuxuu doonaa idin galo laakiinse waxyaabaha qaar waxaa jira aan lagu gaftin qof bili aadan oo inaad islaamnimo aad ka saarto afkaas ka saarto meesha beeraha soo fadhiisanayso qof weyn ah السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا المال والبودنية كجوكتان وقتي ويوها إذن وعنا الكسر دواد صحاب جنال مقال كلا أو قيرالي. مقال كنا واحد وكسر سني هاي مصلح مذاي أو جواب وافي بحية سجوا خيريسان إسلام كان اللجد دريم أيو إن المضى إنديسا وكعلن أيو سيسندك أو دريمي لكن قلبك كأويني مصلح waxa uu sheegay in wax lagu tilmaamo aanay ahayn wax wanaagsan oo xitaa afka aanan u roonin barnaamijka shaydaanka ay la shaqeystaa ama caabudana waxa uu ka noqday baraha bulshada mid caadi ah oo muuqaalada dadka sida caadiga isaga soo darsadaan inta ay ka sii badan gudaha muuqaalka ku daawo insha Allah sida la socoteen bariyii ugu dambeeyay xaalado fara badan ayaa jiray oo ku aadan arrimaha aluminaati ama mansoniyiinta ama shaydaanka hadba sida dadka ay u yaqaaniin oo dad caan lagu tilmaamay in ay la shaqeystaan ama caabudaan kiisaskii horay ayaan u ballan qaaday in aan dib u raacin laakiin waxa igu dhaliyay muuqaalkan in aan duuba ayaa niyada ama niyad jabka iyo ilmada la qarinayo ee maslax mideeye markii aan arkay kadib maslax markii hore arrinka waxa uu hadlay si fani ah oo kaftan ah sababtoo waxa uu haystayba wax kaftan ah oo lagu raadinayo in baraha bulshada mawjadeedii dhinac kale loo jeediyo laakiin haatan ayuu xaqiiqsaday isla markaana ka hadlay wax walba oo jiro iyo sida ay u jiraan khamir suugaani ayaa hadda ka horba lagu yiri wax u dhigma intan waxa ay taasina kaliftay in qamarinta uu soo fariisto baraha bulshada mid kuwa uu leeyahay mid kamida uu halkaa ka ashaato sida qof haatan diinta soo galayo laakiin xilliga isaga u arkayo wanaag sida bulshada uu u qancin lahaa maslax mideey wadadii qamar ayuu maray laakiin hadallo qiiro leh oo dadka daawado muuqaalka taabanaya ayuu yiri maslax waxyaabaha ugu fara badan ama ugu faraha badan ee muuqaalkan kaga hadlay waxa uu ahaa inaanay wanaagsaneyn in qof muslim ah oo diintiisa jecel lagu tilmaamo inuu yahay qof shaydaan la shaqeysta ama shaydaan caabudaba waxa uu muuqaalkiisa ku bilaabay aayadaha quraanka kariimka qolkii eebe iyo shahaadada oo rugniga ugu horeeyo kan islaamka oo qofka inta aan laga helin uu noqonayo qof aan diinta islaamka haysan sheeko badan ayaan qaybta dambe idinkugu soo gudbin doonaa oo ereyga shaydaanka ayuu la shaqeystaa ama caabudaa oo baraha bulshada ka noqday wax iska caadi ah oo dadku muuqaalada duubaya xitaa ay ku soo dhex darsadaan inta aan taa idin soo gudbinse maslax mideey aan wada fiirina waxa uu yiri
iyo waxa dhanka iyo aqoon-yahanada iyo geed fadhiga Saxaaf Channel kaga furan inay ka yiraahdaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحان الله العظيم سبحان الله لا markii hore uu ninka la yiraahdo Khamar Suugaani u sameeyay sidaan ama uu shaatay dad badan ayaa ku taageeray kuwa badanna waxay u sheegeen in aanay dad xumaantiisa jecel aanay wanaagsaneen in loo jawaabo laakiin ka hadalka diinta islaamka mar walba culimada wanaagsan in loo sii daayo laakiin saameynta kaliya ee aan halka ka dhigi karayo waxa uu yahay qof muslim ah oo diintiisa jecel ee quraanka sida u yaqaan ilaahay ku xiran hadii aad ku tilmaamto in uu shaydaanka la shaqeysta ama caabudo isaguna inta uu soo fariisto uu quraan akhriyo ashhaadanka qabsado wixii cuquba halka ka dhasho xagee bay u biishoonayaan maalinta yawmal qiyaamana xagee laga galayaa shahaadadii Allah iyo qirashada nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam qofka dulmiga sameeyay inta xagee buu ka galayaa maalinta yawmal qiyaama runtii waa lagu soo istaajinayaa maalinta yawmal qiyaama sida nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam uu ku yiri saxaabi kamid ah asxaabtiisa oo sameeyay fal dil ah kadib markii uu dilay nin ashhaadanaya laakiin xilliga daqiiqada ka hor gaal ahaa xitaa nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxa uu diiday in uu yiraahdo qofkan cabsi bay ka ahayd oo waxa uu weydiiyay maqluubtiisa ku dhex jirtay maalintii yawmal qiyaama xagee baad ka galaysaa kalimada la ilaaha illa allah muhammadar rasuulullah intii uu nabi Muhammad yiri ayaan aniguna maanta leeyahay xagee baad maalintii yawmal qiyaama ka galaysaa kalimada la ilaaha illa allah muhammadar rasuulullah bal maslax ha inoo sii kaxeeyo ولا قوة إلا بالله وإلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما تحيت والله يا وإلى السلام وأيوقف إنسان هل مرمى لبا مرمى صدح مرمى مالمها آد بدي يوقف إنسان آدي وأنا وقت لقى على الحمال وأنا مركي هوري عمر waxaan ugu yeeray si kaftan iyo qosol aan uga soo jawaabnay arrinkan anigu waxaan u haystay shakhsi ahaantayda maslax waxay roo sheeka TikTok oo meelaha dee iska dhex bahigo waxaan ku wali kaftan oo meelahaas xasan haystay laakiin arrintu serious bay taaganta serious waxaan ku wali waxa aad iyo aad qalbi dab iyo niyad igu noqday qofka bini'aadanka ma xuma inuu isagu waxyaabo uu soo wax u qaatay inuu soo bandhigto waxa jirta anoo tixraacaya hadalka ee maslax mideey waxa jiro waxyaabo badan oo ay Soomaalidu sameeyaan ha ahaadaan qoraal ama ha ahaadaan kuwa ficliyan loo sameeyo laakiin inta badan Soomaalidu aanay garanayn dadkii waxaan keenay halka ay ka keeneen iyo wax dhabta ah oo loola jeedo waxa aad muhiim u ah marka aad ka hadlayso wax ku saabsan diinta qofka inaad ugu sheegto si nasteexa oo aad ku dhahdo walaal waxaan ma garanaysaa aad qorayso ama aad ku hadaaqayso oo aad leedahay ama aad ficliyan u sameynayso ma garanaysaa markuu ku yiraahdo ha ama may in markaasi si nasteexa aad ugu sheegto laakiin haddii aad ugu sheegto si dulmi ah haddii aad ugu sheegto si kibir ah haddii aad ugu sheegto si jees ah haddii aad ugu sheegto si dana kale aad ku raadinayso waxa uu noqonayaa qof niyadii ka dilmay isla markaana islaamnimadiisii shaki la geliyay waxa la socotiin in xilligan aan ku jirno aanay soo dageenin aayad ama waxyi jawaab ka bixinayo dulmiga adduunka ka socdo markii nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam uu dhintay
waxaa oohin iscelin weyday gabadhiisii Faatima markii wax laga weydiiyeyna ayaa waxa ay tiri waxa aan la oynayaa waxyigii oo maanta samada ka go'ay oo ula jeeday maadaama nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam uu geeriyooday in maanta kadib aanay waxyi soo degeen qofkii waxyiga ku soo degi lahaana uu geeriyooday marka laga hadlayo waxyiga waxyaabo fara badan ayaa looga jawaabay waxyaabihii looga jawaabayna waxa ugu weynaa been abuurkii lagu sameeyay Aisha binti Abi Bakr radiyallahu anha oo ahayd xaaska nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam markii laga been abuurtay oo la yiri way zinaysatay oo ay magaaladii Madiino oo dhan isqabsatay magaalooyin kale oo adduunka xilliga ka jirayna warka uu gaaray oo qof walba afka gacanta uu saartay xitaa ay noqotay in saxaabiyada waaweyn ay fikradahooda ka dhiibtaan marka ay noqotay laakiin nabi maxamed ilaahay buu ka warsugayay waa uu ogaa in ilaahay uu arrinka ka hadlayo isla markaana uu waxyi soo degay saxaabi kasto sida markaa uu arkay ayuu ugu jawaabay walow ay jiraan kuwa ka gaabsaday laakiin ilaahay baa beri yeelay Aisha binti Abi Bakr oo ilaahay baa aayadihiisa ku soo duldajiyay nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam isagoo beri ka dhigayo isla markaana ku cadeynayo aayadihiisa kalaamkiisa in wax la sheegay uu yahay been abuur cad haddar lama sugayo oo lama filayo inay aayad soo degto lama filayo laakiin waxa wanaagsan in la raaco sunnadii nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam oo uu ku sheegay axaadiistii laga soo wariyay iyo turjumadii uu ka sameeyay ama tafsiirkii uu ka sameeyay aayadaha quraanka kariimka ee qolkii eebe qof walba oo ibn aadan oo muslim ah wax walba iskama sheegi karo sababtoo ah muslimiintu waxa ay leeyihiin soodintaasina qofkii ka gudbo wuxuu noqonayaa in uu ku dhacayo dambi haddii aad wax ka taqaan arbiciin nabawi ayuu ku jiraa xadiis ka hadlaya arimaha soodinta hadii lagu weydiiyo aayad kamid ah aayadaha quraanka kariimka oo aadan garanayn عيب ما هنا هذا ما قرنيه وح عيبه أو ذنبه أو ظلم عده إن واحد قرنين التفسير ويشو أو خلدن سيدهاتن بكسر تعالمك أو خفنا مسلم إسلام الدكان يلود لي شيء إن يجي سو بنايه وحل سعتين كهذا الكمرك لجها اللي يو حكمتها هذانا الموسيقى لهين إن أنا ذنبه إن أي وناتنته مديت بمعين مله hadday bidixdu maqan tahay waa laba mataano hawsha maamulaya tusaalaha ugu weyn aan ku siinaya caaw wuxuu noqonayaa ishaadan midig haddii uu dhaawac soo gaaro maxay tan bidix la ilmaysaa ilaan iyada waxba ma gaarinay dibna kuma dhicin ishaan ayay ku dhacday tani maxay u ilmaysaa ma waanay intaa ku qaadanaynin isla markaana aanay kugu filnaanaynin tusaale laakiinse waxaa fiican markaad wax halis ah aad sheegaysa inaad ka taxadirto oo hadalkaaga waxaan ku wisi wanaagsanaa buraadankaad u gaarsiisay ayaa caddaymaha aad sheegaysa inay noqdaan qofkee bili-aadan wax qancin karaya waxaan aad uga sii xumaaday oo niyad-jab u noqday dadkayga walaalaheena Soomaaliyeed oo sheekooyinka noocaas ah aaminaya kuna falcelinaya kuna xadgudbaya diintayada iyo shakhsi ahaanteedana xadgudub aad weyn u gaarsiinaya waxaa looga imaado qof dhan oo ibnu aadam ah oo muslim ah oo islaam ah waa laga fiican yahay waa laga qurux badan inaad diintiisa waxaad ka sheegto ilaahay wuxuu yiri xadiisul qudsi ku yiri innii xaramtu dulma calaa nafsi ilaahay ayaa nafsadiisa dulmiga ka xarimay وجعلته بينكم محرما دحديننا وحن كيالي إن إزدلمسان حرام أيان كيالي فلا تظالموا هزدلمننا مصلحة وحن كل ياي هدي أدونك أودن أي جمعان لو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك بشيء إلا قد كتبه الله لك
وإذا اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك بشيء إلا قد كتبه الله لك. haddii adduunku idil dadka jooga ay u midoobaan inay ku waxyeeleeyaan ama ku dhibaan kuma dhibi karaan ilaa ilaahay wuxuu qara mooye. haddii adduunka oo dhan ay isu tagaan oo ay rabaan in ay ku caawiyaanna kuma caawin karaan ilaa ilaahay waxa uu qoray oo keli. wixii lagu yiri dulmiyuu ahaa dulmi cad ayuu ahaa. hadalka aad ka hadashay sidaad ugu hadashayna waa si raganimo ay ku dheehan tahay, diiniyan ay ku dheehan tahay, dadnimo ay ku dheehan tahay, soomaalinimo ay ku dheehan tahay, akhlaaqda muslimiinta lagu yaqaanana ay ku dheehan tahay. muslimku waa qofka afkiisa ama carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabadgalaan muslimiinta. qofkii aanan laga nabadgalin oo carabkiisa iyo gacantiisaba isla socdaan taa daliil bay meesha ka yeelanaysaa. culimadana dib ha loola laabto. maslax aniga ninkan aad sheekh leedihiin wax cadayno keen horta ma arkayo. cadaynta waan u ogolaana, cadayn waa keen, laakiin waxaas cadayn ma arko. haddaa waxaasi cadayn hadday noqonayaan waxay ka dhigan tahay Soomaali oo dhan baa waday minaariya ama sheedan la shaqaysta. waa hadalkii aan horay u iri inta cadaymaha aan la soo bandhigin ka horna aan sii sheegay waxa la keeni rabo. sababtoo ah ilaahay ibni aadamku wuxuu xayawaanka ugu dubay caqliga. caqligaasina waxaa wanaagsan mar walba in qofka ibni aadamka uu adeegsado. calaamadihii aan sheegay unbaa la keenay, laakiin ma noqon karaan kuwo qof muslima oo mu'min ah looga dhigi karo in uu shaydaan la shaqaysto ama uu caabudo. cadaymaha waxa uu leeyahay maslax ma ahan wax loo qaadan karo. waxaas buu keenay cadaymo, laakiin ma ahan wax sidaa loo micnayn karo. sababtoo ah qofka ibni aadanka danigu waa ka xaaraam. wixii afkii ka yimi xugmi, wixii calooshiisa ku jiraan ilaahay baa gudaha geliyey. ilaahay u daa. sababtoo adigu alla ma tihid, adigu wax ma xukmin karo, adigu qof naar ma geyn karo, adigu qof janno ma geyn karo. waxaa intaa raacinayaa haddii qofka uu hadlayaba waxaa wanaagsan inuu ku hadlo wax khayr ah, haddii kalena uu iska aamuso uusan hadlinba. waxa uu keenay meesha farataagtaag waxaasi dhalinyarta waxaa nahay jiilka dambana. waxaasna waxaa loo isticmaalaa gaangaan iyo raab iyo like xaraaba loo isticmaalaa. like macnihii ma aha wax diinka bax ah, ma tilmaami kara wax shaydaan lagu xusaayo ama lagu dayanayo. no uma arkayo qofka bini'aadanka diintiisa lagu xadgudbo. horta baa idin sheegaya waxyaabaha rabto ku hadla, wixii aad rabtiin social media la imaada ama channeladiina ama fiiskiina wuxuu doonaa idiin galo. laakiinse waxyaabaha qaar waxaa jira aan lagu gaftin qof bini'aadan oo islaama inaad islaamnimo aad ka saarto, afkaas ka saarto meesha meelaha la soo adigoo qof weyn ah oo dadka kale. hadalkaaga waan kula qiirooday, waana kula dareemayaa waxa aad dareemaysid. sababtoo ah qof bulshadoo idil indhaha ku taagaysa kuwa xun iyo kuwa sanba xaaladiisu mana sahlanaan doonto. laakiin anaa kuu sheegaye sheekooyinkan 3 maalmood unbay ku egyihiin, wayna dhammaanayaan. anoon qof ugu darnaanayn ama qofna aan farin halkaan ugu farayn, waxaan muuqaalkayga kusoo gabagabaynayaa falyaqul khayran aw liyasmut. falyaqul khayran أو ليسمع. يا معشر الصومال أين ثمود وعاد؟ وأين الآباء والأجداد؟ وأين الفراعنة الصومال؟ في الدائبين الأولين من القرون لنا بصائر. لما رأيت موارد للموت ليس لها مصادر، ورأيت قومي أو قوم الصومال نحوها تمضي الأساطر والأكابر. لا يرجع الماضي إلي ولا إليكم. wixii adigu ka tagay kuma soo laabanayo, wixii anigu iiga tagina ima soo laabanayo. wax baaqiga noo ahna ma noo ahaanaya. maadaama nolosha ay sidaa tahay ma wanaagsana miya in aan u qaadano sida saxda. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.